sida intay u xiraan oo ka bixiyaan maraya oo niga isku reeban ay saa u garacayaan dadka ma gafe miyuu sameeyaa ma gafe kan kaliya kala baxay la sheega miyuu sameeyaa ma garanaysa bal waa yahay ilaahay baa idinku dhaariyay marka sidaa laydiin galo ee aad daawataan waxaa idiin haray ii sheeg waxaa idiin haray ii sheeg حبر شعلنا عصوت بيبريسكو عنسا عصوت أي بريسكو عنسا عصوت أي بريسكو عنسا يو برلماني يو وحبيك أشياء كنسا ودن كان وحي بربريي سقال كا أرور فرعون يا كورا نخل سقال كا أرور إفيق جاه بنتو سميستي يا كورا نخل يا يهود يا مشرم هلا ودي انت انا ولا دي ليه وغاده وحن وحل يا كعدون شعب كعدون شعب باليا ما انت انا ملحتو يدي بكوي ورد مركي ديدين حسبيدي كوي ورد ابو يا فرعون انت بالقو حقا جلسة بالماشي قال ايه هو حقي الا هو لغو كلا غوريا مد كلام دي شيغيه وعشورتي لا توجيه عشورتين ما استبر باتي ماشي انت ولدي ما جرتو نكرنا غوري او غوري او غوري oo guray oo uu cararaya oo weyno aragna joojiye anshurtin wax ma yar la yiraahdo arkaysa jooga ma jiro wax ma yar la yiraahdo burca jooga ma jiro xaafad walayba ama intii walay meel wada dhigayba anshurtaada hayso oo reerkiina ku qoodi waxaanu kala ognahay nima saraakiil oo garxish siinay ka soo jabaahirta la xun nagama qarsoone jabaahirta ay soo dhiibeen jabaahirta loo macluubkooda soo gudbiyeen buu hoodle soo mariyeen halka gaashamay ka galeen halkan ka soo galayaan burti gacan libaax uuro uuro ma garanaysaa marka waxaan idin leeyahay sagaalka fircooni iyo koran dhaqale iyo mujrim iyo yuhuud hala weydii wixii meesha ka dhacay iyaga ka mas-uula ilaa ila ka yaray iyaga commissionka samaystee washinti ay iyagu lahaayeen iyagoon baa la weydiinaya iyagaa yidhi sidaa dhaha way yahay midda kale waxaynu ognahay guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka dadmareed anigu dadmareed uma aqaane ood weynaan u aqaane degmada ogweyne gobolka tog dheere beentana la sameeyey ninka la yidhaahdo ibraahim qasaal ninkaa ninkay walaalayiin miyaad garanaysaa waa nin cali siciid ninkaas ibraahim qasaalkaas waa cali siciid ninkay walaalayiin miyaad garanaysaa cabdillaahi qasaal markii haabiil maria aloolka ay la dagaalamayeen haabiil ku dhintay burco waa ninkii qabsaday walaalkii wuxuu la dagaalamay maria alool buu aakhira u diro burco ka saar dulmigii walaalkii ka dagaalamay yaa lagu soo raray oka ibraahim qasaal cabdillaahi qasaal walaalkii weyey waa ninkii ehdaajiyey burco ehdaan haabiil kala wareegay markii haabiil dhintay inaa ogtihiin iyo kala mooyin dadka waxaaba ma kala qarsoonayn maad rayaa waxay mooyihiin dadkan ee ghana iyo south africa iyo dhulku kale nool yihiin xaafad xaafad baa laisu garanaya ninnin baa laisu garanaya markaa inay dileen bay ahayd inay dileen ibraahim qasaal inay dileen bay ahayd markaa jamhadaa dulmideed waxaan leeyahay garxajis guulaysta ilaahay baa idin garab gelaya xaq baa ku dagaalamaysaan waa ciiddiinnii degaankiinnii weeye cid ma dhibaysaan dulmi baa la dagaalamaysaan idinkaa kule been idiin sheegi maayo waad arkaysa wuxuu dhul baantay lala dul tegey maye war wuxuu dhul baantay lala dul tegey maye salaad hore ku shaahay salaad hore ayay ku shaahay wixii ka dhimanayna uu ka dhintay imiku baryo tumaya wuleeya dhul baanto marba madaafiic baan kala baxay imika waxa laygu yihi birjeex buu madaafiic ka saara burti gacan libaax ku wadaa intuu xagga iska eegayay dad baa guyahooda u doonaya inuu ku maamulo beenta cismaan dacas ayaa lagugu imanaya korna lagu hadana carrin kuwa aada sheeka weynba walaahi lagu jiriya halkaan waa laga warbeynaya ogow waa la birbiraynaya ogaada bal habar jecloy bariiskan aad hargeysay casood ku cunanayso iyo carkaaga sida loo gelayo
سجل شدنا كان عايز تعرف وين بيحب المادي رمي وررس ما تروي يجونا كوه هرجي صاف.